waa fariin muhiima oo xambaarsan ajar iyo xasanaad aad ogtihiin inay kuu toddobaatan jibaarmayso afar jeer wax kasta oo bisha barakaysan ee ramadaan oo khayra oo aad fashaa sida aan ka warqabno waxaa dunida soo waajahay cudurka covid 19 innaga cudurkaasi waxa uu saamayn ku yeeshay dad danyar ah oo ay sababtaa darteed isu taageen meeradihii ay ka heli jireen masaariifta kuwaasoo maanta macruur qarka u saaran si dadkaasi loo caawiyo waxaa dhowaanta madaxweyne ku-xigeenka somalilan cabdiraxmaan saylici uu magacaabay guddi isugu jira culimaaudiin iyo ganacsato kuwaasoo qaaran urrin u samaynaya dadkaasi uu saamaynta ku yeeshay cudurkani dadka la caawinaya waa 60,000 ee qoys oo dhammaantood jooga somalilan intaday ka kooban tahay dadkaa waxaa loogu talagalay in hal bil raashinkood lagu caawiyo hasha halkaa bila waxaa lagu qiyaasay inay ku filan tahay $50 lacagta marka la isku dhufto waa $3 million oo dollar inta loogu talagalay in lagu caawiyo walaaladeen ay dhibtaasi soo gaadhay dowladda jamhuuriyadda somalilan waxay ku deeqday $1 million oo dollar accountkiina way ku shubeen $1 million oo dollar waxaa soo haray $2 million oo dollar $2 million ee dollar waxaa laga rabaa dhammaanteen culimada somalilan waxay inagu dhiirigelinayaan inaynu khayrka bisha ramadaan xambaarsanno oo wax yar iyo wax weynba ay nasiib u tahay qofka ka qaybgalaa dhibaatooyinka noocaani markay yimaadaanna waxaa lagaga bixi karaa mara koowaad in ilaahay kaalmo la weydiisto la tala saarto mar labaadkana in la iskaashado si ilaahay uu ina amray watacaawanuu cala albiri waaltaqwaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wanaagga isu kaashada buu ilaahay subxaana watacaala waxaynu ogsoonnahay in la magacaabay guddida qaaraan ururinta ee xaaladan sidii dadka loo caawin lahaa waxaanu dhiirigelinaynaa guddidaasi in iskaashi lala sameeyo oo qof waliba gaar ahaan bishan ramadaan ee fadliga badan xoolaha ilaahay uu siiyo wuxuu ka bixiyo walaalayaal ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka ah waxa uu ku yidhi innama almu'minuuna ikhwa dadka mu'miniinta ah ayuunbaa ah walaalo walaalnimadaasi waxaa la doonayaa in la xaqiijiyo waqtiga dadku jilicsan yahay xaaladuhuna culus yihiin waaba maalmahan aynu ku sugannahay ee xanuunkan covid 19 ee runtii caalamka saaqay iyo raadka ka dhashay oo duruufo adag ah markay maalmahaas oo kale tahay waxaa habboon in laysu naxariisto in la istaakuleeyo in laysxaal ogaado in la iskaalmeeyo in la iska warhayo marka walaalayaal dad badan baa shaqala dad badan baa xanuunkan daraadii iyo waxaan wada xandhimay isla wada xidhmay ay duruufi ku timid haddii ay rag yihiin iyo haddii ay dumar yihiin iyo hadday mucallin yihiin iyo hadday dad buka yihiin iyo hadduu qaar xanuunku jiro iyo qaar laga dhintay intoo dhanba marka la isku daro waxaad ku xisaabtantaa waxaad walaalkaaga siisay muslimka inuu miisaanka xasanaadka iyo miisaanka maalinta qiyaama uu kuu sii saaran yahay sadaqadaana harkeeda aad harsan doonto ilaahayna waxaan ka baryayaa wixii aynu bixinayno inuu nooga dhigo wax xalaala oo niyad samaan aynu ku bixinay aakhirana aynu ayno aad baa u mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guud ahaanba iyadoo infaaqa iyo waxbixintuba khayr badan yahay bisha ramadaanna khayr badan buu sii leeyahay gaar ahaan xaaladaha gaarka ah oo ka mid tahay xaaladda maanta aynu ku jirno ee xayaraada maarata yani ka timi xanuunkan laga baqanayo ee shaqo la-aanta badan ay dhacday ee dadkii maarata yani meelahay wax ka kasbanayeen ay ka wada cadilmeen oo duruufo badan runtii arrintaas ay keentay waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa bulshada iyo mujtamaca muslimka ee somalilan inay iscaawiyaan inay iskarab galaan in qof waliba muxuu ahaa jaarkiisa iyo ehelkiisa iyo dhammaan muslimiinta maarata uu yani hoos u eego inuu wax taro in wax la wadaago xilligan kale xilliga isku tiirsiga isku tiirsanaya weeye meesha lagu bixinayo dad islaama oo dhibaata ku dhacday baa lagu caawinayaa waa meelihii wax ku bixiya la yidhaha munaasibka ku ahaa weeye xagga waqtigana wuu ku fiican yahoo bishii rabadaan ee wixii khayr ahee la sameeyaba 70 goor la 4 jibaariyey ayay ku hagaagsan tahay kolkaada labada si oodba meesha lagu bixinayo iyo waqtiga la bixinayo intaba way ku wanaagsan tahay walaal haseexan walaalka iyo saaxiibkaaga runtaha oo gaajoonaya adigoo dheregsan